maanta oo muxuu ahaa ahmaan isniina waxaa xafiiska wasaaradda caafimaadka galmudug ku qabsoomay shirkii usbuuclaha ahaa ee wasaaradda caafimaadka joogtada u ahaa shirkaas oo muxuu ahaa ay kasoo qayb galeen daahna fureen wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug wasiir axmed mire faafaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka doctor mahad cabdi ciise waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimaha waaxeedyada iyo madax qaybeedyada wasaaradda caafimaadka galmudug iyo isku duwayaasha muxuu ahaa gobollada shirkaasi shirkii usbuuclaha maanta wuxuu uga duwnaa in uu ahaa muxuu ahaayey marka laga soo tago shirkii usbuuclaha in looga hadlayay xaaladda covid-19 ee dalka iyo adduunkaba mar labaad kusoo labakacleeyey galmudugna ay ka mid tahay meelaha uu muxuu ahaay cudurku dib ugu soo laabtay afartan iyo sideedii saaca lasoo dhaafana waxaa laga helay laba qof oo cusub ayaa galmudug laga helay gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka galmudug dhuusamareeb wasaaradda caafimaadka marka waxay u istaagtay shaqadii muxuu ahaa xilligaadka ay soo qabatay in dib boorka looga jafo xarumihii muxuu ahaa in dib loo howlgeliyo oo isolationka in muxuu ahaa shaqaalihii wacyigelinta dib loo howlgeliyo hay-adihii iyo muxuu ahaa wasaaraddii in xoog la isugu xiro degmooyinkii laga bilaabay wacyigelin maamuladii degmooyinka iyo tiimka caafimaadka ayaa laysku xiray waxaa lagu ballamay marka in si ugu dhaqsaha badan xarumaha ay ugu horeysa xarunta dhuusamareeb loo howlgeliyo muxuu ahaayey si loogu adeego dadka soomaaliyeed ee reer galmudug ee laga yaabo inay u baahdaan adeeg degdega oxygenka waxaa jirta afar xarun oo isolation oo ku taala gaalkacyo cadaado caabudwaaq iyo dhuusamareeb dib ayaa loo howlgelinayaa oxygenadii waa yaalin sariirihii waa yaalin shaqaalihii oo aan haysan taageero laakiin la tababaray horena uga soo shaqeeyeen way joogaan keliya waxay u baahan tahay in la howlgeliyo waxaan marka halkan ka caddaynaynaa ummadda reer galmudug anoo ku hadlaya magaca wasaaradda oo muxuu ahaayey shirkan maanta ay daadihinayeen wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka afka wasaaraddan aan ku hadlayo waxaan halkan rabnaa inaan ka dirno fariin ah in cudurkii dalka kusoo laabtay galmudugna kusoo laabtay dad badan soomaaliyeedna uu dhibaateeyey tacsida meel walba taallana aan arkayno dadka soomaaliyeed soo gaartay annagoo uga tacsiyeynayna ahladii muxuu ahaayey dhibku kasoo gaaray waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed ee kale gaar ahaan reer galmudug inay ku cibro qaataan waxa socda cudurku dhab inuu yahay inuu qaataan kala fogaanshihii inay muxuu ahaayey ay sameeyaan face maskigii intii muxuu ahaayey in la xirto in muxuu ahaa farameerkii la joogteeyo in wacyigelinta qof walba uu ka qayb qaato naftiisana ka bilaabo ehelkiisana ka bilaabo qofkii isku arka xanuunka iyo calaamadaha u eg xanuunkana in uu la soo xiriiro wasaaradda caafimaadka xarumaha caafimaadka inta muxuu ahaayey laga baarayana uu muxuu ahaayey ka fogaado dadka kale ehelkiisa ah si uusan xanuunka ugu gudbin uuna ka fogaado inuu yimaado meelaha publigaa sida maqaayadaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan waalidiintana waxaa lagu wacyigelinayaa iyagana sidoo kale in ardag iyo calaamadaha ay ku arkaan ama guriga ay ku arkaan aysan usoo dirin iskuulka kuna soo wargeliyaan iskuulka iyo bahda caafimaadka intaba aan ka wada qayb qaadano sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta wacyigelinta iyo ka hortagga waa adeega ugu weyn ee qof walbaana uu ka qayb qaadan karo laguna badbaadi karo nafafyaal badan cudurku qofka hadduu ku dhaco kadib inuu cudurkii qofkii dee muxuu ahaa dhibaato u geysto iyo inuu ka raysto inta labadaas uun wejiyo yeelanayaa laakiin wax badanoo la samayn karo alwiqaayatu khayrun min alcilaaj in laga hortago ayaa waxay ka muhiimsan tahay in la daaweeyo marka ka hortagu caafimaadka marka laga hadlayo 80% waxaa wax lagu daaweeya in laga hortago gaar ahaan cudurrada faafo saan oo kalaa marka 80% waa qofka guriga jooga iyo qofka xarunta caafimaadka jooga iyo midka wasaaradda jooga iyo midka muxuu ahaayey meel kale joogaba waa qaybta keliya ay ka wada qayb qaadan karaan waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato waxaa loo baahan yahay in wacyigelintu faafto waxaan faraynaa dhammaan hay-adaha nala shaqeeya xarumaha caafimaadka in laga bilaabo in la ilaaliyo inuu cudurku ku faafo dadka shaqaalaha xarumaha ka shaqeeya iyo dadkay u adeegayaan intaba in kuwa wacyigelinta la ballaariyo oo dadka guryahooda loogu tago si dhow in wasaaradda caafimaadka loola shaqeeyo wasaaradduna waxay u sheegaysaa hay-adaha ka shaqeeya deegaanka in loo baahan yahay adeeg degdega oo la xiriira ka hortagga muxuu ahaa covid-19 in laga qabto galmudug iyadoo ay hoggaanka muxuu ahaa u hayso wasaaradda caafimaadka wixii arrimahaas la xiriirana lagala soo xiriirayo wasaaradda caafimaadka ama xafiiskeeda ha la yimaado
ama halala soo xiriiro communication waa badan yahay laakiin in ay ka warqabto wasaaradda shaqada muxuu ahaayay laga qabanayo deegaanka la xiriirta covidka ayna hoggaamiso diyaarna u tahay xarumihiina ay dib u furayso shaqaaliina dib u howlgelinayso hay-adahana muxuu ahaa loo baahan yahay wasaaradda ka caawiyaan arrimaha la xiriira covidka bulshadana waxaan uga baahannahay muxuu ahaa inay nagu caawiyaan arrintaas waxaan kalan u baahannahay laamaha muxuu ahaa degmooyinka maamulada degmooyinka maamulada gobollada booliiska qayb walba inay ka qayb qaadato fulinta awaamirta caafimaadka ee la xiriirta ka hortagga iyo garab istaagga wasaaradda caafimaadka xilliga adag haddii aan la iskaashan waxba lagama gaarayo cudurkan waxaa looga hortagay keliya iskaashi bulsho iyo mid dowladeed iyo mid private sectorka inta isu tegay ayaa waxaa lagu gaari karaa natiijada saxda ee ka hortagga cudurkan waxaan rabaa marka inaan uga mahad celiyo meeshaan hay-adihii nala soo shaqeeyay xilliga adag shaqaalihii wasaaradda caafimaadka laga bilaabayo shaqaalaha wasaaradda muxuu ahaa ee dhexe jooga shaqaalaha xarumaha jooga muxuu ahaa dhammaantood xilli adag usoo dhabar adeegay la dagaalanka muxuu ahaa covid-19 haddana mar labaad facekill labaad raba inay muxuu ahaa dagaalkaas adag galaan ayaan rabnaa inaan uga mahad celinno kuna dhiirigelinno in muxuu ahaa guushu waa dhowdahaye ummadda soomaaliyeed aan ugu wada adeegno sida ugu fudud aan uga adeegi karno annagoo muxuu ahaa og in wax aan heli karna ay xadidan yihiin haddana wax badan ayaan qaban karnaa haddii dadaal badan aan muujino marka waa maasintiin asalaamu calaykum.